Soomaaliya waxa ay ka soo kabanaysaa burbur 30 sano ku yimid dawladnimadeedii wadooyinkii warshadaha ay dawladdu lahayd garaashyadii gaadiidkii wax kasta waa ay burbureen sidaas daraadeed maadaama dalku uu ku jiro dib u dhis waxa laga marmaana in la helo injineero iyo farsamayaqaano sarsare iyo kuwa dhexe oo Soomaali ah dugsiga farsamada gacanta ee sare ee Bruge waxa uu istaagay in runtii kaalintaas uu buuxiyo waxa uu soo saaray dhalinyaro badan oo xirfado kala duwan dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Bruge lagu baro sida mechanicalki ee alxanki ee alwaaxyadii korontadii ee cooling systemki iyo wax kasta dabcan isoo raaca aniga laftigeyga maanta u jeedan waa labisnahay farsamada iyo shaqadan waxaan rabaa inaan dhinac ka galo shaqa socota motor ayaa la furfurayaa waxaan rajaynayaa in motorkani uu yahay baabuurta yaryarka ah walaalkii soo dhow assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaan waa idin soo dhaweynaynaa halkan waxaa ku haynaa waa motorkan aad furfuraysid muxuu yaartu waa filler filler haa wal insadaan lahaa haye motorkan marka waxaan rabnaa inaa hadda ardayda u sharaxuna wax la yiraahdo faaso la yiraahdo oo ingiliishka yiraahdo timing wuxuu yiqaanaa faasada waxaa af soomaali ahaan lagu qeexaa oo ardayda u sharaxaynaa isla shaqeynta albir motora albir akaanka iyo spindada marka ardayda faaso u sharaxuna faasada motorka badanaa waxaa laga saxaa dhowr meel meelaha laga saxo waxaa ka mid ah albir akaanku wuxuu leeyahay laba barood oo leeyahay laba dhibcood dhibcood kalena halkan weeyaan maasha allah marka farsamada haddii la barto sida mechanical oo kale shaqa la'aanta dhalinyarada ma yarayn kartaa isleeda macalin si fiican aaday u yarayn kartaan sababtoo dalkeena waxyaabaha yani waxyaabaha badanaa ka taagan waxaa ka mid ah farsamo la'aan qof xirfad leh la waayey taasaa waxaa keenta marka in aqoonya dad oo ajaanib wadamo kale sida Bangladesh iyo wadamo kale laga keeno ee wadanka ay ka shaqeeyaan dugsiga sare ee farsamada gacanta Bruge waa dugsi lagu barto culuumta farsamada gacanta una heelan soo saarista farsamayaqaano sare iyo kuwa dhexe oo tayo leh dugsiga waxa uu bixiyaa laba barnaamij oo waaweyn oo kala ah dugsiga sare farsamada gacanta iyo tababar xirfad leh dugsigu waxa uu leeyahay fasallo iyo hoosooyin loogu talagalay barnaamijyada kala duwan ee uu dugsigu bixiyo ardaydu waxa ay booqashooyin shaqo ku tagayaan goobaha ay ka socdaan howlaha quseeya tababarada ay qaadanayaan waana kana qaar ka mid ah oo ka sheekeynaya sababaha ugu waaweyn ee ay ku doorteen farsamada gacanta inay bartaan waxaan ahay arday dhigta iskuulka Bruge xirfadda runtii iskuulka xirfadda wuxuu qaas u yahay mekaaniga aniga waxaan ahay qaybta mekaaniga ka mid ahay waxaan u doortay inaan barto xirfad waxay tahay baahiyaha dalka jira iyo inaan xirfad barto waxay u kalifaa waxay tahay xirfaddu waa noloshanada wax muhiimka ah badanaa waa jacalaha wax ku soo baranaa sheeko iyo theory aan ku soo baranaa wax shikada xirfadda oo gacanta laga sameynayana aad ayay muhiim noogu tahay marka saas darteed waxay u kalifay inay tahay inaan barto jaacada dhigtaa inaan qof oo jaacada dhin dhalinyaraha jaacada dhigtay inaan jaacada laga baxsanaa ceeba ila noqotay marka iskuul soo dhameeyey marka saas darteed waxay u kalifay inaan xirfad oo nolosheeda aan ku kaafi karo inaan barto iskuulka Bruge saas darteed aan baahidaas aan u imaaday kadib oo farsamada gacanta haye farsamada heerkeedta inaan ka gaarto heer sare inaan ka gaaro dhawaa xarta inaan noqoto injineer weyn inaan noqdo oo alxanka ah alxanka oo wax kasta sameeyo inaan noqdo haye iskuulaadka caadiga maxaa u soo baran weys maxaa uga soo iskuulaadka kale xirfad ma haye xirfada inta uu maana inaan xirfado barno aa ku shaqaysatid haye hadda ka waran aniga ganjeel ma ii samayn kartaa
barnaamijka dugsiga sare ee farsamada gacanta waxaa loogu talagalay ardayda soo dhambeysay dugsiga dhexe waxa uuna soconayaa muddo 4 sano ah isbuuciiba 6 maalmood ardaygu waxa uu dhiganayaa dhamaan maadooyinka caadiga ah ee dugsiga sare marka laga reebo taariikh iyo juqraafi maadooyinka caadiga ah ee dugsiga sare waxa uu sii dheer barashada farsamada gacanta ardaygu waxa uu kala dooran doonaa sanadka labaad 4 takhasus oo kala ah korontada dhismaha makaanikada baabuurta iyo kombiyuutarka barnaamijkan waxa uu ardaygu ku heli doonaa shahaadada dugsiga sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliyeed oo uu jaamacaddu doono ku tagi karo maxamuud soofaysane shabeelle tv muqdisho